قدومي هو رجالية الصومال اللي أنا دلك يوغاندا سعيد يوسف عثمان سعيد عوسلي أو تي في عالمي جاي صوم صد ورئيس جارة كوسي مجال دهر جيسا أيا كان لي مرحلة ده وكلا كل ما الصومال اللي أنا انتي وشوقي أو بغضي قار كم إذا قبل هذا دلك وحنا وشاقين وعكت صار لي جاي مجال ما ده هذا قبل كسنة جاي عرقابو وقورين بوحا وسعيد فكر كيسا كوعا بري تو تقرن هاي الشاقين اني قبان هيان حسبي هذا معارض كاهي وحنا ويري qoliyaha han xisbiyada mucaaradka ah ee maartay shirarka aan loo baahnaa in ku dhawaaqayo waxaan leenahay madaxweyne Siinaayo iyo xukuumadda Socod ay ku yimaadaan hadda cod shacabka uga baahantiin soo diyaar garoobay waxa uu weeyo cod one fudud weey dalku waxa yaa shir lagu gabanay u soo diyaar garooba doorasho iska dhaafa shirka iyo waxyaabaha ay dadka aad maartay aad in kaga helin taageero سعيد يوسف عثمان سعيد عوس لو حكروا موادين ترير سومالي لان يوسو دوف في دلك يوغاندا هو قد سواليين دوران شرعي قد دلك هاسي ما دامو اي كود اباتو دان بويري اساقونا كواد كي ينان اي وقادان دلكو دي هو يو هيا باك لان هكا نوكا فايدي سنة ايان او بورني يو حكم بيدار اقديد حلقا كتاك يسا ايدد كرير سومالي لان ان اي مركو لفهمان حالة دوودان كاي تغيان ان اي معناها كو تلقالان ان اي وودان كاي تغيان ان كود اهين inay waxa weeye sharciyadooda iyo dugmantigooda si ilaashadaan markay xagga tagaan inay sharciyadooda mar walba ku dadaalaan sidii aanay uga dhicin oo ay maartay sifaha sharciga xafiisayaashooda marka ofiisku ka dhacayo u soo cusboonaysiistan Saciid waxa uu intaasii ku laaray inuu dhaayaha soo saaray gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Ceyrigaab oo dhalashahan ka soo jeedo taasoo uu sheegay inuu la haray golaha deegaanka cusub ee degmadaasi oo noqday buu yiri kuwa sidii kuwii ka horeeyay ku fashilmay shaqada ay shacabiga u hayaan isagoona xukuumadda talada dalka haysa ka dalbaday in loo gurmado shacabiga Ceyrigaab ee caqabada ugu weyni ka hayso xagga biyaha waxaana uu iftiimiyay in gobolka ugu khayraadkii biyaha badan dalka uu noqdo kan ugu qiimaha qaalisan marka loo eego gobolada kale ee dalka isagoona wasaaradda biyaha ugu baaqay inay si toos ah ula wareegto biyaha Ceyrigaab ee dawladda hoose sida kootada ku haysato waxaana uu yiri kaabayaasha bulshadu ay aad ugu baahan tahay sida biyaha iyo caafimaadka iyo wadooyinka oo ay ku dhiirigeliso iyadoo golaha deegaanka degmada Ceyrigaab uu yahay wixii loo soo doortay ee loo igmaday inay bulshada baahida ka saaraan aad moodin halka aad ugu fashilmeen muddada sanadka ay joogeen aanay moodin inaan waxba dhaqaajin inaan waxba dhaqaajin dalada biyaha oo wax weeye een iyada dhibaatadeeda leh wakaaladda biyaha ee degmada Ceyrigaab waxaan halkan ku hayaa een meenaha wakaaladaha kale ee meenaha magaalooyinka Boorama Berbera iyo Hargeysa runtii halkii mitirkii ama shanti foosto waxay magaalooyinkaas qiimaheeda lagu kala gataa 8500 oo Soomaaliland ah magaalada Burco waa 8900 oo shilinka Soomaaliland ah halka degmada Ceyrigaab ay tahay 5200 oo shilin Soomaaliland ah magaalada Ceyrigaab oo ah magaalo ku hoodana khayraadka dabiiciga ah biyuhuna ay kamid yihiin ugu muhiimsan yihiin aadka oo yaab waxa kamida iyadoo intaas laga qaadayo hadana in 2 saacadood kaliya qof kilo soo deynaya biyihii taasoo aanay soo dhigmin xadiga lacagta iyo haddana biyo la'aanta meeshii ka taagan runtii wakaaladda biyuhu waa tii sharciga hore ku saaray magaalooyinka ceeda ah oo maartay si gaar ah loo maamulay dawladda hoose iyo maartay shirkado hayse tan waxaan ku codsaynaa xukuumadda Soomaaliland inay talaabo ka qaado wakaaladda biyaha sidii ay ama waxa weeye deen bal nidaam lagu sameeyo waxaan jecelnahay in dawladda dhexe ay la wareegto si kastaba ahaatee golaha deegaanka degmada Ceyrigaab ayaa mas'uuliyadda shacabiga iminka hayay muddo ku siman hal sano waxaana jira goldalolooyin aanay buuxin marnaba xubnahani tabashooyinka shacabiga ee muddadaasi sanadka ku siman iyo dhigashada maamulada kala duwan ee degmada iyo gobolka Sanaag ka taliya ayaa iyaguna muddooyinka u dambeeyay soo badanayay isku soo wada duubo hadalkan ka soo yeeray gudoomiye Saciid Cawsle ee madaxweynaha iyo xukuumadda kaga dalbanaya in laga shaqeeyo sidii biyaha looga hoos saari lahaa dawladda hoose degmada Ceyrigaab looguna wareejin lahaa cidda ku shaqo leh ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan madaxweyne Axmed Siilan iyo wasaarad cusub iyo wasiir ka soo jeeda magaalada Ceyrigaab oo u magacaabay biyaha dalka Maxamed Yuusuf Bakayle Soomsa TV Hargeysa.